waxaan la yidhaha facebook waxyaabaha ibtilada ah wey galabtada nin baa wuxuu igala sheekaysanayo uu lahaa igala tali inankiisiiyo gabadh garciyey oo loo haysto oo xidhan marka waxaan ku yidhi niyo xaggee iska heleen facebooka buuri marka sheeke facebookaasay iska heleen facebookaasay ka ballameen facebookaasay iska wateen ilaa ay mid ku dhalaysay garac ah aduu facebookugu kula sahlan yahay balaada iyo baaskaasaa ka soo baxay laba waddan oo kale fog baa laga ballamay layska helay meel baa laysugu yimi meel gaala laysugu yimi waa laysrimiyey garac baabay soo tuurtayba ku qaata kuma qaadanayn dig iyo dan dagaal baa dhacayba adigu facebooki dhamma laba qabiiluu isku dhuftay laba qofna garacbu ka dhex sameeyey aduuna wax sahlan baad u haysta marka gabadha inuu kula shuruutama xaq buu leeyahay hadday iska dayn weydana de xaq buu leeyahy inuu furo